kahor inta aan la qabin doorashada dalka Nigeria sibtida ayaa labada hoggaamiye ee ugu sareysa tartanka waxa ay ku dhawaaqeen in ay codeynta ay u dhacdo hab nabadgelyo ah. Waxay sheegeen in labaduba ay ka go'an tahay in codeynta ay noqoto mid aan markaasi wax dhib ah ka dhicin, iyagoona mid kasta uu muujinayo kalsooni xad dhaaf ah marka ay ka hor hadlayaan kumanaan taageerayaashooda ah. Madaxweynaha talada haya Maxamuud Buhari iyo Atiku Abubakar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa ah labada shaqsi ee loo badinayo in ay ku guuleystaan xilka ugu sareeya ee dalka Nigeria. Doorashada sabtida berri ka dhici doonto ayaa waxaa loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu dhow Dimuqraadiyadda Afrika. Buhari wuxuu wajahayaa caqabad adag oo kaga imaaneysa Atiku oo ah madaxweyne ku xigeenkii hore ee dalka. Labada musharax ee ugu muhiimsan waxay ku dhaarteen in ay hagaajinayaan dhaqaalaha iyo amniga, sidoo kalena ay u abuurayaan shaqooyin badan waddanka ugu tirada badan dadkiisa qaaradda Afrika. Malaayiin qof ayaa isku diyaarinaysa in codadkooda ku taageerayaan musharaxa ay markaasi hadba calanka ululayaan oo ay isleeyihiin wax badan buu ka bedelayaa xaaladda Nigeria, iyadoona boqolkiiba shan dadka dooranaya ay da'doodu u dhaxayso 18 ilaa iyo 35 jir. Dowladda Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa inay diyaarinayso tallaabo military oo ka dhana dalka dhaca qaaradda Ameerikada Koonfureed ee Venezuela. Waxaa mar kale eegaya warkan Maxamed Nursugo. Dowladda Mareykanka ayaa ciidamada gaarka ku wargelisay inay u diyaar garoobaan talaabo ka dhanna dalka dhaca Koonfurta Ameerika ee Venezuela, kaasoo todobaadkii lasoo dhaafan xaaladiisa wanaagsanayn dalkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa diiday inuu qaado talaabo toos ah oo ka dhanna Maduro si uu difaaco awoodda uu siiyo Guaido oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee qaranka Venezuela. Havana ayaa waxay u sheegtay Washington inay sii ballaarinayso joogitaanka ciidamadeeda 70,000 oo reer Venezuela iyo wadooyinka Venezuela isku soo baxay todobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo taageeray uu muujiyay Nicolas Maduro oo dhawaan ku guuleystay doorashada ka dhacday dalkaasi Venezuela. Sidoo kale waxaa jira dibadbaxyo lagaga soo horjeedo Maduro oo lagu taageerayo hoggaamiyahaasi iskiisa iskugu yeera madaxweynaha kumilgaarka ee Venezuela Guaido. Mareykanka ayaa wacad ku maray inay ka go'anta gudbinta gargaarka ay dowladda ku xajirtay xuduudda, iyadoo Maduro uu goor sii horeysa ku tilmaamay mucaawinada la doonayo in dalkiisa lagu duminayo. Dalal badan oo caalamka ayaa garab u kala muujiyay hoggaamiyeyaasha isku haya dalka Venezuela, madaxweynaha iskiis isku magacaabay iyo madaxweynaha sida sharciga ah ee doorashadii dhawaan ka dhacday dalkaasi Maduro uu ku guuleystay, iyadoo ay muuqatay in dalalkaasi ay isku khilaafi karaan quwadaha caalamka maadaama dalalka Ruushka iyo Mareykanka ay kala dabacsan yihiin labada garab. Maxamed Nuur Sugo, CNN TV.